xilbanka u haya xilkee baa dooran lahaa? Xilbanku hayaa buu yidhi soo ma, waxaan dooran lahaa inuu iga dhigo maxay dhegayso ay igu dirin madaxweynaha, haddiiba uu kula soo hadlo uu ku dhahdo xilbanku hayaa, kee baa dooran lahaa? Hadduu ila soo hadlo dhaho xilbaa ku hayaa, waxaan dooran lahaa inuu iga dhigo maxay tahay meelaha hadii lacaji ku dhowday wasaaradda iyo meelaha maaliyadda. Haa, maxaad ku dooratay? Waxaan ku doortay maxay haytay in lacag baa taaladi doosda marka keligaa baa cuni lahaa mise qaranka ad u shaqana mise reerkiin may dadkan waxa ugu qaban lahaa kolley? Dabcan waxa weeye in waddanka waad la socotaa, laakiin dayarta waxaan ku qaban lahaa iyo adiga laftigaaga baad noqoto. Aniga marka maxaad igu qaban lahay? Maxaad igu qaban lahayd? Waa ku caawin lahaa. Maxaa dhacay? Wasiirka maaliyadda aan dooran. Maxaad ku dooran? Xirfadeedii iyo aqoontadii baan leeyahay. Waxaan leeyahay adigu waxaan ahay qof meesha ku haboon. Xoogaa dee lacagtana waynu yara xisanayna meeshaa ku jirta. kaasoo qofka saabu meel buu jecel yahay ku hamiya oo meelaha xil haddaan waddan ka qabanayo aan ka qaban lahaa rajeyn inaan ka qabto. Kolley haddaan anigu shaksiyan iska hadlo, madaxweynuhu waxaan hubaa inaan ila soo hadlayba horta madaxweynaha kolley. Markaa waxaan dooran lahaa wasaaradda maaliyadda, waayo wasaaradda maaliyadda waxaa taala halkii waddanku ku dhaqaaqay weeyaan, lacagtiina way taallaa. Markaynu soomaali nahayna inay lacag kaaga dhowaano lagu daba cararo ayaa muhiima. Magacayga waxaa la yidhahda Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Haddii madaxweynuhu ila soo hadlo yidhahdo xil baan kuu magacaabaya, waxaan odhan lahaa madaxweynuhu waad ku mahadsan tahay, waayo sababtoo ah anigu waxa xilka aan ka aaminsanahay inuu yahay wax culus, aad u culus baan ka aaminsanahay. Sababtoo ah waxa weeyaan hanti ummadeed iyo xoolo ummadeed oo in 4 milyan ka dhexeeya ayaa gacanta lagaa saaray. Marka kolley adduunka inta lasugana waa ayaamo, halka dollar ee meel kale kaa mara waxa weeyaan waa 1 dollar oo 4 bilyan ka dhexeeya. Marka dhibin fara badan leedahay sidaa ogeed madaxweynaha, waxaan odhan lahaa waad ku mahadsantahay ganacsan. Laakiin waxaan dooran lahaa haddii la yidhi laa su-aasha madaxweyne ku-xigama dooran lahaa, sababtoo ah wax ka hooseeya adduunitan si aan u awood u yeesho. Marka maxaad ku dooratay? Waxaan ku doortay de awood inaan yeesho, yacni aan dadka wada sarreeyo, isagoo inaga sarreeyo. Maxaan ku dooratay? Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Aad baan kugu soo dhaweynayaa branch kaftankii Kalsoon TV. Waan kaa qaaday. Su-aalayn ku weydiinayaa, haddii madaxweynuhu kula soo hadlo kurado xil baan ku haya, xilkee dooran lahaa? Xilka aan dooran lahaa waxa weeye horta wasaaradda maaliyadda. Dhinaca countigana dee oo xiiseeya iyo economika dhaqaalaha, saa daraaddeed ku dooran lahaa. Waxa ugu weyne wasaaradda maaliyadda ku dooran lahaa maxay? Dhaqaalaha dowladda magarana soo geli lahaa iyo mushaharaadka ayaan wasiiro badan baa jira dee kheyr alxabs ka qaata. Waan dhaqaale waxaas oo dhan baan yareyn lahaa si dalku magacaab xilkee dooran halkan dooran lahaa. Wallahi horta gaafilalka maba jecli, laakiin kolley kolkaa waxaan dooran lahaa ka maaliyad. Kee baad dooran lahayd magacaagana ku bilow? Horta ma asalaamu calaykum, magacayga waxaa la dhahaa Sanshac Cabdirashiid. Waxaan dooran lahaa inuu dee gacan yariisa iga dhigto saa lacagta uga dhargeda lacag uu ku fadhiyaaye oo kaas. Maxaad ka ogaatay inuu maxaa dhadaayo lacag ku fadhiyo? Aad adiguna marka ma tuugad baad noqon lahayd madaxweynihi, marka inaad xaday ka dhigan tahay? Haa, waan xadi lahaa, waayo madaxweynuhu mada dadka waa ka naxaday.